الله أكبر. دل كان بعد المغرب مركي وسو افر حافظك سو افر مسايدك وسو هذه مسايدك مركو كسو لابتو وحافظ افر ودوننا يا للدلي جيرتك مسايدك يو قرو انتو اللي حسان قدل ورر كل الدوان ايا كسو بحي يا قاب كو ودعا هديل كامرحوم عبد الرحمن ورر ايا الشيق يا ان مركو هوري كوح دي دي شي اي سلانتي كدبناه مركي وكري دي اي توكتين حالكا ورر كلنا اي شيق يان ان مركو هوري مقع اي ويديان كدبه مركي وجواب علينا ay xabadaha oo ka dhacayay bastoolada ay ku dhufteen waa sida ay isla dhaxmarayeen qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaskiisa si kastaba gurigiisa rasmiga ah ayaa la geeyay Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo xalay kooxo ku hubaysnaa bastoolada ay ku dileen xaafada Siliga waaxda Tawfiiq degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir boqolaal ka mid ah saaxiibadiis ehelka iyo familka marxuumka ayaa ka qayb galay aaskiisa oo ka dhacay qabuuraha Muqdisho qofka muuminka marka Allah waafajina وليه هي وأقانه هو محمد هو محمد صلى الله عليه وسلم سدح جرب ليه هو جيري ده ويك الحنوم بلانته هاي نين لا بعدين جرا وأمان تيري تعب سو جريسي وات خب سو جريسي قرب إيجاشا إنه كم نقل ما أنت إنه كم عن على جرين إن يعد شيء وحن خط الماما نسيب درد درك أنت عليك متى هاي إلى يا أون حرستو أصحابتي سنو حالي هاي صبر إيمان الله نقول سيو ما أنت عبد الرحمن ونقول سيا kali waxaan naga baahan yahay duco in Ilaahay u barino qof walba ugu waxaan suugay halkaas xisaabta aan ku darsano qof walba halkaas ehel male walaal male een maxallahay wax ku helinay male amalkaaga ku helin doono maanta ayaa fursad haysta waxaan leeyahay qof walba meeshaas lagu dhiga Cabdiraxmaan kulliga waxaan ka wada tagayna qof dhahay maanta ma jiro saacada la jooga ma jiro maanta qoraha istaagna karo een dadkan soo raacay janaasadana waxay ka maxkamadeen marqaatiga inuu ahaa nin wanaagsan asagoo afuray salaadi magribki soo dukaday quraanka qatimay hooyadiis cimri inta aad guriga masuul ka aha een walaalihiis u ahaa macnaheena nin maanta u ah garab biigashan marka aad eegto dadka ka soo qayb galay aaska marxuumka waxa dareemaysaa shakhsiyadda Cabdiraxmaan iyo kaalinta uu bulshada ku dhaxlahaa Cabdiraxmaan ayaa ahaa arday dhiganayay jaamacadda Umada isagoo oo marayay heer gaba-gaba ah waxa la sheegay in hooyadiisa ay ku maqan tahay cimro isagana uu mas'uul ka ahaa qoyska xilli uu ka soo baxay salaadda maghrib uuna ku sii jeeday hooyga ayaa kooxo bastoolada ku hubaysan ay toogteen kuwaasi oo ka baxsaday goobta walaahi xalay markii la isoo sheegay Cabdiraxmaan inuu dhinta aada uga naxay waxa hal saac ibara la isoo sheegay waa aamin waayay Axmed Farole waxay isu dhawaayeen marxuumka la dilay qof walba waxa waayo waa la kala horeeyaa dhimashada waxa waayo saaxiibkeena Allah u naxariisto wuxuu dhintay habeen 23 Ramadaan ay tahay 10kii dambe Ramadaan waana wax yaani aad loogu xumaado xaqiiqda marka laga hadlo in saaxiibkeen uu adduunka ugu jecleen madasha ninka ku tirsaneed uu ahaa soo gal Cabdiraxmaan wuxuu ahaa agaasimihii isku xirka barnaamijyada inta badan madasha ay soo qaban qaabiso uu ahaa xala markaan maqalnay geeridiisa waxaanu u noqotay wax yacni aan filo aan wax yacni filowaa ah oo intaas shalay subaxda iskeen dambeysa waa ismaqalnay isbuucaana program isla qaban qaabi rabnay markuu waa xalay markaan maqalay geeridiisa waxay la noqotay wax aan aamin waay Mahad Cabdi Faarax Mahad Baraawe agaasimaha hawlaha guud iyo dirisenta degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay aaskiisa waxana uu ka hadlay cidda ay ku tuhmayaan dilkiisa wallaahi dilkiisu wuxuu sababay ma naqaano sababtoo ah ninkan in iska dhalinyarada uu ahaa waxaana dilay kooxa Al-Shabaab qawaarijta insha Allah ayagana waa nimankii dilay waa la soo qaban doonaa waa la maxkamadeyn doonaa guud ahaan gudaha Soomaaliya waa laga suulin doonaa insha Allah ma jirtaa cid asaga ay wax kala dhaxaysay oo markaas la dhigi karo si gaar ah u soo qabtay maya ma jirin cid because asaga ma u sameysnayn nin oo ahal khilaaf iyo ahal dagaal uma sameysnayn nin afgaaban oo ahaa nin wuxuu ahaa ii sheeg markuu jaamacadiisa ka yimaado kitaabadiisa wuxuusa akhristo cashiradiisa akhristo shaqooyinka kale oo howlaha yar nool maalmeedkiisa u qabsado ahaa maba ka dhaxeen ba nin dagaaliyahan nin dhib badan ma uusan ahayn walaalkeen Cabdiraxmaan ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo lahaa mustaqbal ifaya balse xalay ayay ku ekeed noloshiisa Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho